munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo 18 guurada kasoo wareegtay 18ka bishii May 1919kii oo ahayd markii Jamhuuriyadda Soomaaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay ayaa habeenimadii xalay ahayd lagu qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyay iyo waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayrici, shirkudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada guddoomiyaha maxkamadda sare, hoggaanka xisaabta qaranka, xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenno hore oo Soomaaliland soo maray iyo sidoo kale wufuud ka socotay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxa ugu horeynta halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka warramay muhiimadda ay leedahay weynaynta qarannimada Soomaaliland. Soo qabanqaabisay xafladda 18ka May 1918 guurada sanadkan oo ka koobnayd wasaaro iyo jabhada ciidamada iyo aqoonyaha iyo wiilal iyo gabdhaba, waxaan uga mahadnaqayaa sidii hagaraantan ahayd ay muddo biyo dheeraad uga soo shaqeynayeen hawsha iyo sida ay u muujiyeen maantaasa qiimaha ilaada hadiya garowgoodii. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa dhammaan gobollada Soomaaliland, barasaabada, guddoomiyeyaasha degmooyinka ama meeyarada, taliyaasha ciidamada, dadweynaha ku dhaqan gobollada oo dhan, madax dhaqameed, culimo, ganacsato, iyaga oo maanta si nabadgelyo ugu dambaal tagay qaranka Soomaaliland taleex ilaa la yaacdo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan gobollada. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqayaa nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay, ayaanu ku mahadinaynaa. Mudane Muuse maabaad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni kuwa noolaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaafkuba dhexdeena ka dhicin. Waxaan doonaynaa inuu noqdo laba dal oo ay soo furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh is wadaarsada. Waxaan diyaar u nahay oo nabadda niyadaraa ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u ilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xiran dagaalkii tubarro ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaan u codsanayaa iyaguna inay diyaariyo waxay hayaan aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayaan waa qaybta cas ay ahayd inaynu arrintan dhammayno. Xaggayga waa ka diyaar idinkana taasaan idinka filayn. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo guurtida ee Soomaaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xambalyo u tirayaa Soomaaliland bannaan iyo gudaha iyo dibadba dadka Soomaaliland jooga. Waxaan leeyahay waa xambalyo, waxaan u dirayaa ciidamada qaranka Soomaaliland. Xambalyo u tirayaa waxa weeye wufuudda inoo ka timi dalka Jabuuti, walaalaheena Kiilka Sharaad, Uganda, Kenya. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye intaas oo aad kaga sii dhowaataan inaad kelmadda quran loo tidhaahaan dalkaasi waxbuu qabsadee waxa la taro oo ha la ictiraafo. maalintaa ma kala lihin, maalintaa mid bay kula xisaabtay inta kaloo dhan isxagaagta, laakiin maalintaa walaalaatiin mid baynu wada nahay, kubadda meel baynu ku wada dhalinay, qarannimadeennana waa ku ilaashanay. Waxaan jeclaa haddii aynu caawaysuni inaynu xusno mujaahidiintii qarankanu soo halgantay. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xisaabta siyaasadda dalka, isagoona carabka ku adkeeyay in muxaafid iyo mucaarid ba ay meel uga soo wada jeedaan weynaynta qarannimada Soomaaliland. Soomaaliland maanta jaanis fiican bay haysataa oo weligeed soo marin, taasna waxay ku tusisaa wufuudda inoo timi iyo sida looga soo qayb galay. Waxay ila tahay aynku waaninayaa waxaan wax ku noqon karnaa inagoo midaysan, waxaan wax ku noqonaynaa inagoo wixii qaldan aan mikrofoon isku qabsane aynu diplomatic channels wada hadalada guryaheena way iska soo horjeedaan iyo xafiisadeena aan ku dhammaysano. Midna waan jeclaa inaga daayaa ee waxaan nahay hareeraha iyo beel dhexe iyo war waxaanu family mayna, war one community one society bay ma madaxdu maaha, madaxdu maaha inay dadka qaybiso maaha, madaxdu maaha inay naxla abuurto maaha, madaxa weeye inay xumaanta dadka ka ilaalisa weeye, inay dadka hagti hoggaamisa weeye.
وحا أنا بلي أودريا شعبنا سومالي لان يينتا شعل سومالي لان جذي دبتبا ونقول بشارين إنه إن قرن كان أنا وضع إلالين دورنو ونو وضع نسي دورنو ونو تعبو ديقلين دورنو ودي شعبوين هاتهاي يدي أحزاب تهايبا حسب قرن بارونا هاي مراد كيونا وحاويين أنو دي حكمك وهالقنو وما كي يخوصك النماغنو تام عليه دماها إلى نحسي بربرين نحسي خريبينه يقول سأدو صوص عطو هي حكم أدو صوص عطو هي دار ترى نو صوص عنو بين نشيدنا ندبنا وما ديارنين حرير كوسار ستار تي في هرجيسا.